السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعواتي عشق إمام بدن كلان تونا سنكون سوى دواد برنامج كان لايف ترانس في أبديت وان كسو قادنا شيء كوين كاري ما حانت سوق يروب كجران إيو صدو كلا قوضة بود أفشال كنغدان فلن دعوات دي آتي صحيب نغو عصب جنال كان سبسكرايب سار وحاكير دونتا ورر كي قدن بيكو بدا عكتا إيو صدو كلا سوى دقو شيء كوين كسبورس وحيابا مركز وبهان إن لغا هادلو سوى كلا صاحب بدا نغو حرنا دمع جنال كان نوشير غرية سيا صحاب كلا نغو سوحرمان وحامر كواد كو بلاوين داوة دي عشق ما بدن برنامج كان لايف ترانس في أبريد قيبتي وقدن بيسي انتر ميلان ايالا شاق مامل كواد هاتن إنا فديان maalinta brito isniin tan dadan waxa go'aan ka soo saar doona lautaro martinez hadii laga iibinayo kooxda spurs hadii uu joogayo naadiga inter milan waxa la sheegay ma diidi karaan dalabkan 70 milyan oo euro oo spurs miiska u soo saareen kooxda ingiriiska waxay u arkaan lautaro martinez badalna u noqon kara harry kane oo asagana ku sii qaayo kobiritaanka naadiga man city daawadayaasha qiimaha badan shabakada caanka lagu magacaabo gasaadal sportivo oo magaalada milan ka soo baxdo waxay haatan daabaceysa in milkiilaha inter milan steve sanga oo kala balabeenay lautaro inuu iibiyo iyo inuu kooxda ku inter pressure aan caadi ahayn saaran tan ee markii Lukaku gacantood uu ka baxsaday kaas oo ku biiray Chelsea waxay dhaafsadeen 115 milyan oo euro haddana waxa la Steve Zang wuxuu diyaar u yahay Lautaro Martinez inuu ka taqaluso 33 jirkan taydoonaasan wuxuu kaalin la xadla ka qaatay xil ciyaareed kor inta Milan inay ku guuleystaan isku wadaataha asagoo u ciyaaray kooxdan 48 kulan dhamaan tartamada kala duwan wuxuu dhaliyay 19 gool saadarteed waxa la Inter Milan waxay u badantay isniinta inay gadaan Lautaro Martinez oo ay ka aqbalaan dalabka dabcan dhanka Spurs kaga imaaday laakiin hadda warbixintii ugu dambeysay waxa la Lautaro Martinez diidan in Spurs laga iibiyo ciyaarahanka maamulka Inter Milan wuxuu diyaar u yahay inuu xujeeyo sababtoo ah xagaagii hore asagoo Barcelona rabay ama kooxda Spanishka laga diiday in laga iibiyo saadarteed ciyaarahankan wuxuu leeyahay anigana diyaar uma ahi inaan ku biiro kooxda Spurs Lautaro Martinez shakhsiyadiisa waxa la sheegay inuu ka doorbiday ku biiritaan kooxda Arsenal halkii uu dabcan ku biiray Spurs laakiin ciyaarahankan waxa la leeyahay dabcan kooxda uu jecel yahay Arsenal ma awooda lacagaha cashka ee gaaraya 70 milyan oo euro Inter ku rabtay xidigan inay bixiyaan si kastaba ah xaaladdu isku dhufantahay Spurs lacagta ay dabcan boorsada ku wataan waxay sugi doonaan wada hadal u socda maamulka Inter Milan iyo wakiilka Lautaro Martinez iyo rabitaanka ciyaarahanka haday is waafaqaan laba arin ay noqon doonta Lautaro san sirinu si joogo iyo dabcan ciyaarahanka aanu soo baxo oo London aado marka aragtidiina ka dhiibta maamulka Inter oo lagu yaqaan lacag jecel oo la leeyahay dabcan Hakimi iyo Lukaku ay gateen markaan waxa Lautaro ku darabaan taageerasha Inter nagadoodkooda meesha ugu sareysa maraya oo aad u xanaaqsan yihiin tan iyo markii la ogaaday ninkii Lukaku waa kooxda inuu ka baxsaday ama uu ku biiray kooxda Chelsea qodobkaas aan ka gudubno aan soo qaadanay isla sheekooyinka Spurs macallin Sprint Santo wuxuu la hadlay warbaahinta kadib markii ay ka badiyeen kooxda Arsenal kulankii London derby ahay ciyaartii 3 geesood ka ahayd waxaana ciyaartan go'aamiyay Homensaw oo shabaqa gaaray dabcan kulankan qaybtii labaad ee guusha season kooxda kubadda cagta Spurs macallin Sprint Santo su'aasha ugu horeysa la weydiiyay waxa ay ahayd Harry Campbell inooga waran macallinkan wuxuu dhahay Harry waa ciyaare naga tirsan hadda wuxuu ku jiraa ka dhawaajiyay quarantine markuu dhameystay kadibna tababarka kooxdu bilaabi doona saadarta wuxuu dhahay kan kooxdan uu ka tirsan yahay anigana wuxuu dhacay ilaaqaad wanaagsan aga la dhaxeeyo saadarta wuxuu leegabi ahaanba meel uu kaga socdo Harry Kane kooxeyda ma jirto inaa kale waxa la weydiiyay sheekada ku aadan balka waran Lautaro Martinez oo ku soo jeeday kooxdaada wuxuu yiraahday aniga dabcan kama hadla sheekooyinka shuxuxuda ah ee kaliya waxa wax iga weydiisin ciyaartoyda aan heesto ee Spurs ka tirsan xaaladooda ka hadli kara ayuu ka dhawaajiyay kulankii London derby markaan u soo laabano Gunners waa loo awood sheegtay Homensaw waa ciyaartan go'aamisan ka dhawaajinay inkastoo qaybta hore ee dhacay dabcan ciyaartoyda kale ee daali iyo Alexander Lacazette qoriga goosha ay ku dhufteen haddana ugu dambeyntii Spurs hal gool ibar ku badiyaan Son kaalintii soo qaatay maadaama wali kooxdan uu ka maqan yahay Harry Kane Spurs ahaan todobaadkan ugu soo faalay kulankooda ugu horeeya Premier League waxay la ciyaarayaan kooxda Man City halka Arsenal kulankooda ugu soo horeeya Jimcadan ee la ciyaar doona kooxda lagu magacaabo Brentford Arsenal ayaa dabcan EPL daaha ka qaadi doonto 13 bishan Agosto ama Jimcadan waxa u rajaynaynaa kulankaas inay guuleystaan bal marka aan soo qaadano sheeko official ah oo ku aadan kooxda Roma waxay ugu dambeyntii soo gabagabeeyeen daafaca garabka bidix ka ciyaaro oo ay ka soo qaateen kooxda Palmeiras ninka lagu magacaabo Matheus Fina ninka ma dhaweyn dabcan laba todobaad ka hor in la wadaagna barnaamijkan live transfer update in Roma gacanta ku soo dhigeen laakiin process badan ayuu maray ciyaarahan Uruguayan hadda si official wuxuu u noqday laacib Roma ka tirsan 13 milyan oo euro ay kaga soo qaateen kooxda Palmeiras sidoo kale tan qalinku wuxuu ku duugay 5 sano contract ah ama heshiis gaar ah ilaa June 2026 ciyaarahan wuxuu yiraahdaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay koox sumcadeeda aad u sareeyso oo maqaam kula caalamkeena soo dalbatay
sida Roma oo kale ugu dambeyntii aan ku biiray kani wuxuu gali doonaa booski uu baney Leonardo Spinazzola oo kooxda Roma ka dhaamay ciyaaraha yurada markuu Talyaaniga matalay lix biloodna garoomada ka maqnaan doona marka macna Jose Mourinho uu helay ciyaarahan dabiici ah oo garabka bidix daafaca ka warar gali karo wuxuuna gacanta ku soo dhigay Matheus Fina oo si rasmi ah loo soo bandhigay 33 jirkan tayada wanaagsan aan si wadna sheekooyin kale kubada cagta ee dhanka Roma la xariiro maadaama weeraryahankooda Jack uu galay inuu ku biiro kooxda Inter Milan maalinta Isniinta galinka dambana uu dabcan Milan tagayo si uu tijaabo caafimaad ugu mar Inter Roma hadda waxay u dhaqaaqeen gacanta inay ku soo dhigaan weeraryahanka u ciyaara kooxda Zenit Petersburg ninka lagu magacaabo daawadayaasha qiimaha badan Sardar Azmoun oo wacdare ka dhigay dhankaasi horyaalka Russia Roma daawadayaasha qiimaha badan waxay u baahan weeraryahan tayo wanaagsan inay soo qaataan inkastoo ay heystaan Borja Monreal oo kooxda hore ugu joogay iyo Eldor Shamradov oo dabcan dhawaan ka soo qaateen kooxda lagu magacaabo Genoa haddana Jose Mourinho wuxuu dalbaday weeraryahan kare in loo keeno markaana dabcan wuxuu gacanta ku soo dhigi rabaa Azmoun oo kooxda Zenit Petersburg u ciyaaro qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2022 jirkaana waxaa dul taalo qiimo lacageed oo gaaraya 25 milyan oo euro kooxda Roma waxay diyaar u tahay lacagta inay bixiyaan si ay gacanta ugu soo dhigaan aan sii wadna sheekooyinka suuqa iyo soo kale waxyaabaha highlightska ciwaanada waxaa qayb ka ah ninkii Rafael Varane ahay taageerayaasha Manchester United aad inay u sugan ogyahay saa dartee marka fariin ayuu soo diray fariintan wuxuu ku muujiyey inuu ku sugan yahay boqortooyada Manchester United Rafael Varane bartiis Instagramka si aan caadin u kala kacday kadib markii uu soo dhigay sawirka idin muuqdo asigoo dabcan tababar sameynayo oo keligiis dabcan joogo wuxuuna sawirkan soo raacsiiyey qoraal dabcan uu dhahay quarantine practice ama wuxuu dhahay anigoo karantiil ku jiro ayaan wuxuu dhahay ciyaareenkan practice sameynaya oo tababar ku guul jira marka Varane wuxuu doonayaa asigoo karantiilkiis ku jira Manchester ku sugan tababarkiis adag inuu sii qaato mar alaala markuu protocolka nidaamka dabcan karantiilka dhameystane ciyaaraynkan tijaabada caafimaad marane action Premier League qayb uu ka noqdo marka Faransiiskan World Cup winner ka ah 38 jirka ee shaqo ku jira maana iska mar raaxaysanayo magaalada Manchester uu ku sugan yahay daawadayaasha qiimaha badan ciyaaraynkan waxa la leeyahay ku adag tahay inuu ka soo muuqdo English Premier League 14 bisha Agosto ama sabtiga nagu soo foole kulanka xilliga qadada labada iyo barda hornimo Manchester United la ciyaaraan koox Leeds United inuu ka soo muuqdo laakiin taas mushkil ma lahane ciyaaraha kale isku diyaarin doona Varane dabcan taageerayaasha United uu u soo jawaabay saaxiibada nagu xiran waa u jeedin ninkii odaga ahaa tababarkaasi ku jira kaliyiisu meel ku sameynaya markuu karantiil ku dhamaadane waa la soo bandhigi doonaa ciyaarahanka antayda wanaagsan ee 10 sano ee ugu dambeeyay Madrid ka dhex muuqda saaxiibada qiimaha badan waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkan ee Live Transfer Update ku soo qaadanay sheekooyin koobkan arrimaha suuqa Yurub taabanayaan bal markaan aan soo qaadanay ciwaan dhankaasi Jarmal ka jiro oo 4:00 ka saac ugu dambeeyay hadalhay saacadii ugu dambeeyay waxa qiiji ciwaankan shaliyay waliba waxa ka hadla Fabrizio Romano ciwaankan wuxuu taabanayaa Joshua Kimmich oo FC Barcelona qandaraas ku dheereena ilaa June 2026 qandaraaskiisa gaarsiin doono waxayna ka dhigantay waayis ciyaarad inta ugu badan garoonka Allianz Arena ku qaadan doona ninka lagu magacaabo Joshua Kimmich wuxuu dhaafsaday dabcan heshiiskan waqti dheer inuu saxiixo sida haatan shabakad Sport Bill ogaatay Joshua Kimmich sanadkii FC Barcelona wuxuu ka qaadan doona 20 milyan oo euro canshuurta ka hor sidaasna wuxuu ku noqday ciyaaryahanka labaad ee Monaco ugu mushaarka badan waxa ka mushaar badan oo kaliya Robert Lewandowski oo kooxdan ka qaatay 26 milyan oo euro canshuurta ka hor Kimmich daawadayaashka badan lacagtaani ka badan u qalmaa sida haatan Sport Bild iyo haatan ciyaaraha Jarmalka faalloodan sababtoo ninkan waxa la ogeeyay miisaanka ku leeyahay Munich qadka dhaxana uu kaga ciyaaraa garabka daafaca midigna uu ka ciyaari karaa sidoo kale tan waa hoggaamiyaha xulka Jarmalka sidaa darteed marka ciyaarahan aad iyo aad u tayo wanaagsan ayay kooxda Munich ku guuleysteen inay garoonka Allianz Arena ku ciliyaan sidoo kale tan ciyaarahanka haatan u xiga Munich waa ninka lagu magacaabo Leon Goretzka oo aqbalay asagana contract dheer inuu saxiixo markuu dabcan ku duugan waa in la wadaagi doona maadaama Joshua Kimmich lacagtan waalid ee Munich ku ciliyeen dhinaca kale qodobada kale xasaasiga suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Rennes oo French League 1 ciyaarta waxay u digan naadiga Real Madrid oo ay dhahayaan uma dhawaan kartin Willian 17 jirka ah Edouard Camavinga kadib markii saacadda ka hor shabakada marka ay soo daabacday in Real Madrid heshiis ay la gaareen Camavinga gacantana ku soo dhigi rabaan Willian qandaraaska kula jira kooxda Rennes waxa ka harsan 12 bilood oo qura saadirtay kooxdan waxay ka dalbadeen Madrid inay dhowraan heshiiska Camavinga u harsan sidoo kale hadii ay doonayaan inay process sax ah maran oo ila xididan kooxda Rennes kadibna ay bixiyaan qiimaha ciyaareenkan dul yaalo oo gaaray ku dhawaad 40 milyan oo euro si kastaa u dagaalamaan kooxda Rennes Edouard Camavinga kama celin karaan Real Madrid oo waxa la leeyahay wiilkan xagaaga nagu soo foole si bilaash ay ku qaadan doonaan kooxda Los Blancos markaas oo qandaraaskiisa dhacayo kan waa 18 jir wuxuuna ka mid yahay ciyaartoyda caalamka ugu tayada wanaagsan da'da ay jiraan marka laga fiiriyo iyo horumarka uu sameeyay marka Rennes aadi aadi walaac kaga muujinayaan Real Madrid talaabooyinka ay qaadayso ku aadan xilli hore heshiisna la sii gaaran Camavinga oo qandaraaskiisa
qandaraaska kooxdan kula jiro 12 bilood ka harsan yahay dhinaca kala daawadayaasha qiimaha badan qodobada kala soo qaadan karno waxa qayb ka ah kooxda Arsenal waa ka dhab inay gacanta ku soo dhigan Bernardo Silva waxayna dabcan dalab la wadaagi doonaan naadiga Man City maalinta Isniinta Brita ah oo walking day u tahay galbeedka Arsenal waxay ka soo jeesteen ama ka qoosteen helista James Maddison kadib markii Leicester ay ku adkaysatay inay ku doonayso 70 milyan oo pound saadartay Arteta iyo kooxdiisa waxay dabcan dalab u gudbin doonaan naadiga Man City oo ku aadan Bernardo Silva magala iibin kara kadib ayay heli doonaan jawaabta ku aadan 26 jirkan Portugiiska ah qiimaha City ay ku doonayso iyo hadii laga iibin karo laakiin shabakada football London waxay leedahay hadii James Maddison Arsenal qaadan waasay oo 70 milyan oo pound la duldhigay sidee ugu suurtagali kartaa Bernardo Silva inay qaataan maadaama qiima ahaan ninka lagu magacaa James Maddison oo san ka qiimo yareen balse dhinaca kale shabakada Daily Mail ayagana qodobkan ka hadlaan waxay leeyihiin farqi u dhaxeeya Maddison iyo Silva wuxuu yahay Maddison kooxdiisa inay iibiso marabto laakiin Silva waa nin bannaanka iska dhigay waa macquul marka Arsenal ciyaarankan hadii ay xoog saaraan inay ka soo qaadan karaan kooxda Manchester City wadayaasha qiimaha badan maxaa ka cusub kooxda weyn ee Milan ayaa ka tagay waxyaabo ugu dambeeyay Milan ay ka cusub waxaan ka soo qaadan karnaa kooxdan waxay ku dhawaaqaysaa ninka lagu magacaa Frank Yannick isaga contract-tiga lagu ballamay inuu dabcan dheereyn doono ciyaarankan waajibaadkiisa Olympic-ka adduunka uu soo gud xulkiisa Ivory Coast waxay ku hareen wareega quarter finalaha kadib fasaxeel la sii hadda Rossoneri ku soo laabana maalinta Brito Osnino maalin shaqo u taa Milan ee galbeedka waxay ku dhawaaqay kooxda De Viola ciyaarankan qandaraaskiisa ku ekaay June 2022 inuu gaarsiin doono June 2026 sidoo kale tan daawadayaasha badan ciyaarankan Milan waxay siin doontaa sanadkii 6 milyan oo euro ee lacag dheeraad oo gunna ah ayadoo ay ka dhigantay dabcan lacagtii uu ka qaadan jiray kooxda Milan in dabcan laba laab ka badan uu qaadanayo maadaama markii hore 2 milyan iyo bar oo euro ku shaqeynaa Frank Yannick Sae kan waa ciyaarantay wanaagsan xilli ciyaarad kor kaalin weyn ka qaatay Milan inay u soo baxaan UEFA Champions League waliba ciyaarankan tidonaas Milan July 2017 waxay ka soo qaateen kooxda Atlanta 48 jirkan ilaa iminka Milan wuxuu ciyaaray 184 kulan wuxuu dhaliyay 3 gool marka Frank Yannick Sae iyo AC Milan wada shaqeyntooda ay sii wadan doonaan guud ahaan barnaamijkeena live transfer update waan ku soo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeyay arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada official ka noqdeen intaas aan ku soo idleenana hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel kan subscribe saar like share iyo comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh